dabka baxay daruuraha urtayay gugaya dayrhiimay deeqdiyo barwaaqada la helay daacaddiyo khayrka dadweynaha iskaashana hayay diiday nacabkoodii warshadaha dhaqaalaha dalka dacalladu fidiyey gobanimo u dirirada xarbiga qiiqa dami waayey ciidamada dagaalama hayay calanka daafacaya intaan soo dul maray ee dhammaan wadadanteenna ah dadka qaar baa diidan oo nacab qaar baa sida dabaylihii hadba duc rugmanaya qabiilkii la duugay qaar baa ku dawarsada haddaad jannada baaliso mid baa naar ka doorta eh dulli wax iskuma falaha daneestaha ambaarta leh dugaa gibil dadeedlaha muxuu uga dan leeyahay dadka qaar maxaa duway maxaa doonay shiraclay dusha kaga lalminaya maxaa duulal baas iyo isticmaarka daba dhigay kan la duufsadaya maqan asagoon darxumo arag muxuu daaqad uga dhacay dalkii owlahaa iyo dadkiisa uga caasiyey damac cudur inuu yahay warhooy dantaada ma garatida gumaysiga hadaba gelin yaan durbaan lagu tumin maskaxaan dib u fiirsan khasaari dejisaa dunya aan la xarayna dugaag bay u halistahay deg deg yuu wax kuu dhimin dulligaad ku nooshiyo dabka lagugu shiday arag dawo yeelan maysidi ku soo noqo dalkaaga inta aana lagu dilin lafahaaga dugaag cunin haddaad damacsaneed shalay dacaayaad xunfidiye dadweynaha ha kala tago dalka cadow ha soo galo weli doodi kama dhicin wax isdiidan lama arag dunyadiina waa nabad doog iyo barwaaqay dacallada ka jiifaan wax adiga kaa daran dunida kuma aan maqal nasiibkaagu daranaa adigoo malab durduurtaad ku bedelatid dacar iyo dhunkaashii ku dili lahayd dadkii aad la noolayd kaala daawasadu yahay bulshadii isku duubneed howlihii ma sii dayn duhur iyo habeen bay dalkoodu halgamayaan daryaan baa ka baxaya xisbiguna ma dabacsana daldaloolna ma lahan dadweynaha halka uu rabo ee duruuftayadu tahay kuma diida weligii wuu ku daadaheeyaa madaalaha siyaadana daacad buu ugu madax yahay dastuur nolol dadweyne ah dan yarta u gargaara ah shicib daadaheeye ah xoogsatada daminka ah dastuurku dabayl caafimaadliyo waa dawa naftu roon waa doog xareedloo durdurrada biyoobeen diraac kululna ma lahan diraac kululna ma lahan dan yartaiyo shaqaalaha dan dadka xoolo dhaqatada dan wadaagta beeraha mashaariicda lagu dego deg deg horumar lagu helo waa kan qodobadooroon diiwaanka ugu qoray dadkana u riyaaqay farxad loo dabaaldegay horusocodka dunidana tahniyadaha soo diray gumaysiga dabka uu shiday daad rugmanaya ka hortegay damaciisi waalaa dambas biyo ay qaadeen durbadiiba laga dhigay soomaali diidow dayrku qariya ma lahan dagaalyahan wadani ah xaq u dir rohoon baqin ku daydayayo weligii ogow inuu ku dilayo ama dib ugu soo noqo halagaa damiintee dadka dhinac ka soo raac.